shiddadii al-shabaab waxay xigay shumicii dowladnimo sheekadeenan ayaa daaran shalay iyo maanta qawaariijta al-shabaab daawadayaal maalintii koowaad saak waagu wuxuu noogu bariyay oo xalay aan ku hooyanay deegaanka Caliganey oo kamid ah deegaanada argagixisada al-shabaab dhawaan laga xoreeyay maanta ugu horeen waxaan wax ka baran doonaa guud ahaan deegaankan iyo sidoo kale xaaladiisa iyo waxyaabaha ka dhex jira gudaha deegaankan waan socon doonaa dadka deegaanka ayaan lagu heeno ku raadin doonaa masawada Caliganey waa deegaan nus qarni jira waana mid kamid ah deegaanada hoostaga degmada Beledweyne oo ah magaalo madaxda Hiiraan qiyaastii 50 kiiloomitir ayaana isu socodkooda lagu sheegaa dhawaan ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka macawisley ayaa ka eriyay qawaariijta horumar ahaan deegaankan ayaan wax talaabo u qaadin dhinaca horu socodka ama horumarka oo hadda kama jiraan adeegyadii asaasiga ahaa Cabdisalaan Macalin Maxamuud wuxuu kamid yahay ciidanka deegaanka waxa uu inooga sheekeeyay halka ay dhibtu ka bilaabatay degmadan dhibaatooyin caadi aan inay ka geysteen maalmaha kamida ayna ma joogin laakiin yarka oo ay meeshan ku dileen aan ogay yar la yiraahdo Cabdi Qaruud ayay meeshan ku dileen geedkaas libiga hoostiisa ayuu marsiiyay baabuurka wuxuu arkay gaari Cabdi Bilaa dhinaca kale ka taagan xabaday ku bilaabeen guriga gudoomiyaha oo deegaankan gurigiisa ayay taagnaayeen shabaabku iridiisa hal maray arkeen baabuurka ninkaan soo wato hal mar uu wada celiyay gaariga sidiisu saan markuu u soo celiyay arkay gaariga oo geer bedelay ood meesha tiilay ay xabadii markay ku bilaabeen oo la dhaxgalay ila gaarigu xuul haduu u socolahay waa dhaxmari lahaay ood laakiin asoo wadadan ku soo jaray ayuu hadana laba qalbiyo celiyay qaadol oo ahay baabuur oo qaad ku qaad jiray naftiisa iyo nolol maalmeedka mar oo la daalan dhacay halkaas geedkaas quraca agtiisa ayay baabuurku ku damay yar kala la socday oo asagana adeerkay dhalay wax ka cararay kii waa kaas waa ka fakaday keena waa soo qabtaan soo dhaawac qurqaada cirbaday ku dhufteen looma tii kara ayaga cirbaday ku dhufteen murtadkii yireen cirbad oo dabcan tan oo dadka oo toogashada loogu talagalay lagu toogto dabcan inay hadalka yaaba dadkan sakawaad ma laga qaadi jirin sakawaad waxaan looga qaadi jirin dadkan shabaab iyo ayaga kulan ma lahayn macnaha iriye intay maalin meel ku qabteen oo sida motorka kale intay ku qabteen ay kula dhageenay waxay rabaan ka qoonsadeen waa goonaha wax weydiina male dhowr iriya meeshan ayaga kacaba ay qabanaan dadka kale ta laakiin maba is arkaanba markay shabaab u jeedaan dadku waa ka dhuuma jireen goobaha cibaadada iyo dugsi quraanada ayaa inta ay qawaariijtu haysatay tuuladan gabiyaanba xirnaa xoogga dalka iyo ciidanka macawisley ayaa si dib u furay oo hadda waa la xadiraa aaway diinta ay sheegtaan qawaariijta dhacdooyinka mahadhada ah waxa laga wareystaa marqatiga nool mid kamid ah odayada deegaanka Caliganey oo lagu magacaabo Sabriye Cabdi Faarax waxa uu iga sheekeeyay afduub qawaariijtu ay ka geystay deegaankan oo wali raq iyo ruux lagu leeyahay dadkii ay ka xisteen dhibaato badan kala kulmay maalin maan anagu iska hirina soon qaadna tahay iska hirina akhriidah baabuur naga qaaday waana la soo koobay ummadii joogtay meesha la soo keenay laf qabiil hoon hayse gaar noo beegsadeen 12 nin oo familhoon meel ku joognay ayna wadeen baabuurka inay nagu wadeen wax loo beegsan oo dambiyoon galna male wax dambiyoon galnoon ognahay male waana la waday waxaana la geeyay meel magaalaha leeyahay la geeyeen waana dabreen markayna dabreen meeshii musqul male biyo male soon qaad waa tahay nafta isoo kaayna timid meeshu booca weel lahay naftii ahay isoo kaayna timid marka isoo kaayna timiday qaar waa dhima tagay saan u yaasiminayni oon u wadwadnay ilaaha soo naaxshi baabuurkayna nagu qaadeen baabuurku waa naga jajabsheen baabuurkii soo jajaban markayna soo daan baabuurku waa naga jajabideen baabuurka noo sameeya naftiin meesha kala carraaliin baabuurkayna jajaban aan iska soo xiriirsan dhibaatada baabuurku waa naga jabsheen anaga dhibaatada la gaarsiin markii ka dambayday nima kale oo xawaalaha oo badan hadda laba qoys ay la fadhida anaga maalkayna kale waa loo badbaadi laba qoys ay la fadhida waa dhaceen qaar waa dhaceen xuli ka wateen oo dadku waa ka fakay midna aduugiye ka wateen ilmihi aduugu waa ka maqaya wali dilina moog aduugu sidii uga maqaya
ilaa hadda nolol giiri lama hayo waa maqan yahay agoontii xoolo kuma helin adoogina waa ka wateen nolosha deegaanka ayaa hadda u muuqata mid isbedel u jihaysanaysa geeleydii ayaa si nabadgelyaha u dhaantagaya qabarajida la qaday la yaqalo qof lagu cel hebelay dadada hay ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa gacan ku haynta deegaankan la wareegay haddaba taasi maxay dareen ah oo ay ka qabaan dadka deegaanka ciidamada qaranka waa soo dhaweynay waana mareen haddana waa nala joogaan si fiican ayaan u soo dhaweynay dadka deegaanka caliganay hadda isbedel ay dareemayaan kadib imaanshiyaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macuusleyda waxaana dawladdu ay ka dalbadeen inay helaan adeegyada asaasiga ah maadaama deegaanka hadda uu nabad yahay wax oo nabadgelyo haysanaa laakiin wixii kale oo dawladdu ay kaalmo asaasiga oo dhan waa laga maqan yahay waxaan codsanayaa dawladdu haddii uu ku rooyahay inay wax noo qabato dawladdu inay wax noo qabato amniga ay sugto haddii uu ku rooyahay ay wax noo qabato wixii shacabkeedu u baahan yahay iyadaaba ogba haddii aadan haysan xurriyad aad ku noolaato waa xusuus hore jenaraal odwaa yuusuf raage waa taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo hogaamiyaha howlgalka lagu ciribtirayo qawaariijta waxa uu dadka Soomaaliyeed goob fagaaraha kula wadaagay wixii ay ku soo arkeen deegaanada laga kiciyay cadawga haddii aanay nabadgelayn naftaadii iyo maalkaagii haddii aanay nabadgelayn sharafkaagii iyo cisigaagii wax micnaa kuma samaynayso guriga inaad fadhiso ilaahan idinku dhaariya 15 sano deegaanadan heesteenay joogeen umalaymayo bil amba sanad ay u dhaafeen baadda ay ka qaadayeen dadka deegaanadan iyo deegaanada Soomaaliyeed guud ahaan inay jirtaan uma malaynayo yaa haaya hal tuulo oo ay ka fureen MCH hal qolba Allah ka dhigo yaa haaya meel laba qolba Allah ka dhigo ay wax ka dhiseen oo iskuul ka dhiseen oo ay leeyihiin iskuulkan caruurta waxa lagu barasiyay dadka iyo dalka ay mustaqbalka u anfacaan yaa haaya